kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale meel walbo aad naga daawanaysaan kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. aan ku bilaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankan Kenya ayaa maalintii la saddexaad xabsi ugu jira musuqmaasuq lagu eedeeyey, waxaana lagu wadaa in maxkamad la soo hortaago. Waryaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya. agaasimaha waaxda dembi oogista Nuruddiin Yuusuf Xaaji ayaa feermeeyey in berrito maxkamadda la soo hortaago xildhibaanka galbeedka Nakuru Samuel Arama oo maalintii saddexaad xabsiga ku jiro kadib markii lagu eedeeyey falal musuqmaasuq ah oo la xiriira arrimaha lahaanshaha dhulka. xildhibaankaasi ayaa waxaa loo diiday damaanad booliska. arrintani ayaa waxaa sababay kadib markii uu guddiga anshaxa iyo ka hortaga maasuqa iyo waaxda dembi oogista ay go'aansadeen in isniinta berrito ah maxkamadda la soo joojiyo. dadaal oo qaar ka mid ah xildhibaanada dalkani iyo taageerayaasha Samuel Arama ay doonayeen in booliska ay xildhibaankaasi sii daayaan ayaa miro keeni waayey. xildhibaanka caanka ah ee Koonfurta Gatundu Moses Kuria ayaa la dhigiisa ku booqday xabsiga saq dhexe habeenkii Sabtida. waaxda dembi oogista ayaa sheegtay in xildhibaankaasi hadda ka hor isagoo kaashanaya qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda dhulka ee degmada Nakuru in uu si musuqmaasuq ku jirto isu wareejiyey lahaanshaha dhul uusan lahayn.